Hay'adda iyadoo ka shaqeysata kulaynta iyo caawinta dadka jilicsan ayaa deeq xoolo ah ku wareejiyay qoys danyar ah oo ka kooban laba wiil oo xanuunsanaya iyo hooyadood kuwaas oo xoolahi ka baxeen talaabadan ayaa ah mid mudan ku dayasho iyo wax u qabasho dadkii ugu mudnaa ah waxana gudoomiyaha hay'adda iyada Sheikh Aden Hassan Saciid u ballan qaaday qoyskan inuu u dhisi doono guriyo kadib markii uu arkay goobta ay ku jiraan oo ah goob aad u dayacan gudoomiyaha hay'adda iyada Sheikh Aden Hassan Saciid ayaa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaatay xoolaynta dadkan baahan iyo dhismayaasha hay'addu ku caawinayso bulshada jilicsan walaalla yaal waxaan joognaa halkan family-gan inamadii xanuunsanayay iyo ayaynu maanta iyo hooyadoodii ayaydood baynu u keenay riyahan waa barnaamijkii aan ugu talagalay magaranaysaa ee income generation kasi aanu ugu magaranaysaa xoolayno barakallahu fiikum wa jazakallahu khayran marka aad iyo aad waxaan horta marka ugu horeysa ilaahay baa mahadle subxaanahu wa ta'aala marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa cidii magaranaysaa ee soo baxsatay ee hawshan ka qayb gashay waxa kale aan qorsheynaynaa insha Allah biidnillaah inaan qolal halkan uga dhisno nimada xanuunsanaya iyo magaranaysaa islaanta waayeelkaaba inaan laba qol aan halkan uga dhisno mahayweegan soo socda insha Allah aan u bilowno ayaa yaduna qorshaha ku jirta barakallahu fiikum wa jazakallahu khair waxa jira boqolaal iyo boqolaal family iyo raxanusanaysa oo sidaas oo kala oo meelahan oo kale ku xidhan marka waxay u baahan yihiin in laga warhayo barakallahu fiikum wa jazakallahu khair hay'adda iwada ayaa muddooyinkii u dambeeyay laban laabtay wax u qabashada dadka jilicsan iyagoo si weyn dadweynuhu uga mahad sheegtay hay'adda Cabsa Farax Abdullahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco